الله ونحارستي يا شيخ حارس صالح وحو كمدها علماء وعاصن دلكن كينيا اسوغنا مدك بدن كنت سنه كشقيناي فافينتا دينت اسلامكا شيخ ايا وحو سنه 1907 ku dhashay magaalada Lamu ee gobolka xeebta ee dalka Kenya isagoo ka mid ah ardayda ugu horeysay ee waxbarasho ka hela jaamacadda Al-Azhar Kenya markii xorriyadda qaadatay waxana uu sidoo kale wax ka soo bartay jaamacadda Omdurman ee dalkaasi Sudan asaadu ballaaran isla markaana ay ka soo qayb galeen kumanaan qof oo ka kala yimid dalka Kenya daafihiisa iyo waliba sidoo kale wadamada dariska ayaa waxa loo qabtay magaalada Mombasa wadooyinka ayaa la xiray janaasadana waxaa lagu tukanayay qayb ka mid ah wadooyinka magaalada Mombasa. Sheikh Zain Jilani oo ay muddo 20 sano ka badan ay isgarnayeen Sheikh Geeriyooday ayaa telefishinka CNN ee idaacadda Sma FM wuxuu faahfaahin dheeraad ah naga siiyay Sheikh noocee ayuu ahaa Sheikh Geeriyooday Allah u naxariiste. Allaama waaye wuxuu ku jiraa culimada ugu waaweyn Kenya xagga diinta Islaamka ah. Marka waa nin oo cilmi tiro badan ah dad badan oo asmaalin u ahaa waa tawaaduc badan yahay yaani cilmigiisa ma muujiyo aniga waxaan bartay 20 sano ka hor mar wataamu aaliga codsaday inaan la joogo shaqooyin badan oo qabtay kizingitiina uu ka bilaabay lacag la'aan wax la'aan inuu dad cilmi ku baro dhibaato iyo qaxar dad badan oo ka soo saaray culimada tiro badan oo Kenya inta joogaan marka aniga gaar ahaan waxaan ka sheegi karo mar wuxuu isii hadiyo kitaab oo Shimon Peres waxa ay ustaad cadawgeena waa dad buugan maxay isiinaysa wuxuu yiri cadawgaad dad garanin si uu la dagaalami kartaa marka nin aad indhaad waxa way meel fog buu arki jiray mid ka mid ah culimada dalkan Kenya isla markaana ka mid ahaa ardayda sheekhan wax ka soo baratay ayaa isagoo isna la hadlay telefishinka CNN idaacadda Tusma FM waxa uu sheegay in sheekhan uu ahaa sheekh kale oo ka qaatay faafinta diinta Islaamka bariga iyo bartamaha Afrika ilaa ya wadanka Malawi. Umma ambao kwamba kula mmoja ameushuhudia kwa kula upande uliokuja kumzika, hii itoshe kuwa ni dalili ya ukubwa huyu tuliomzika na uzito aliokuwa nao, wala sipendelea uzito wa mwili, uzito aliyoyabeba katika kifua chake na khidma mzuri ambayo kwamba ameifanya. Sheikhan oo ka soo jeeday ismaamul goboleedka Lamu ayaa bara saabka hore ismaamul goboleedkaasi Ciise Timami kana mid ahaa hogaamiyaha ka soo qaybgalay askiisa isagoo ila la hadlay hadaladiisa waxaa ka mid ahaa leo ni siku ya huzuni kubwa si Mombasa peke yake ni pwani yote na Kenya mzima kwa jumla huwa tumempoteza shekhe letu mwalimu wetu na huyu mzee ni mmoja katika pioneers wa kusomesha elimu. Yeye katika maisha yake amejihusisha na mambo ya elimu. Yeye mwenyewe alikuwa ni msomi na yeye pia alikuwa anasomesha. Abd Mukhtar oo kamida ganacsada magaalada Mombasa isla markaana goobjooga askanin ayaa isagoo faahfaahin dheeraad ah inaga siinayay waxa uu sheegay in tirada ugu badnayd oo dad ay ka qayb qaataan askani oo ka dhacay magaalada Mombasa xaafada Bondeni. Alxamdulillah galabta halkaan waxaa lagu aasaa insha Allah salaad jaraas lagu duguday Ustaad Xaarith Saalix oo ah culimada waaweyn ee xeebta Pwani oo aad loo yaqaano alxamdulillah oo aad macnaha hadda aan soo koobi karin sifadiisa Ilaahay waxaan ugu tugeynaa subxaanahu wa tacaala inuu jannada firdowsa ka waraabiyo waa qayb ka mid ah taariikhda Mombasa ee ugu casriga ah oo maanta aan aasnay oo aan ku aasnay magaalada Mombasa alxamdulillah waa nin caalim oo cilmigiisa lama soo koobi karo taariikhdiisa lama soo koobi karo kutubada uu qoray wax la soo koobi karo ma marka insha Allah wa tacaala Ilaahay samar iimaan la naqsiyo